السلام عليكم أردن الصوماليين ميل جوكتان مركز الكسور دواء عشرة امتحان غنوها جرهان إنجليش فومنا إنجليش فومنا أيام هالكيسي كسي ودينا إنت أنا بلابين مغالك شرقية مغالك لايك هلا صارو أد أيوري هنا هذا الصوت فومنا أد أيوري هنا هلا شرقو هذا الدعوان أيام دي أد ميل كوكت أردن كلا فومنا مغالكا لو ذاك سي اي وفا ايديستان بيجكا كنتن افراد ايان مريني وحاكا بالعبانينا بيجكا كنتن ايشاند ان شاء الله بوغان هدو اللي يرهدو ان وقتيا ونو اوغلادو وانو بيسترينا بيجكا كنتن ايشاند ايان كبالعبانينا بيجكا كنتن ايشاند وحولي هاي استادي برو the following prepositions ميلا ياشان سو سعودو with the verbs they take falka ay qaataan marka preposition ka waxa uu fiirisa falka uu qaato waxa arkayna marka preposition aan soo baranay meelayaal hadda marka fal ay la isticmaalaya in verb la isticmaalaya number 1 agree waa verb waay in tunu waa preposition agree hadana waxa qaadata preposition kale oo with ah agree to hadii aan siino وحلا استعمالنا something أنا هو الشيء اللي استعمالنا أركينا أنا هو فلك هسيفه استعمالنا الشيء اللي استعمالنا something شيء اللي استعمالنا تصالح he doesn't agree to your proposal هو ما أسرع إن هو مرة شيء هو ما أسرع إن proposal كذا بارك جزاء أما proposal كأسود جزاء أما ورشولات كأسود جزاء هو مرة حسنا صار مركا agree or verb ka ha prepositional si or to a then proposal waxa waa thing think ya la isticmaale agree with marka ay tahayna waxa la isticmaalayna somebody waa qof ay la isticmaala example he does not agree with me oo ma usraay agree with me me marka waxa waa somebody waa qof waay marka preposition kas waxa agree iyo preposition ka with waxa la isticmaalo somebody qof oo me aniga نمبر 2 act upon and كودغميت او اكتي او افيرب كي اها upon ايا لوغو دار او بريبوزيشن مارنا اكتي افيرب كا ان را لوغو دار ماركا upon لوغو داراي something لو استعمالاي شيء ماركا ان را نو هاو somebody اوكي ايد او act upon او لو استعمالاي شيء وحالنا هي must act upon he must act upon وانو كودغما his boss's instruction amarada madaxiisa qofka booska u ah oo madaxda u ah waa in uu raaca markasta uu ka dambeeyo waa sida okay under work feed waxa la isticmaalaya somebody la isticmaalaya in midan act upon to waxa la isticmaalay something his boss's instruction la isticmaalay instruction waa shay marka waxa la isticmaalaya somebody she acts under my authority waxay ku maaragtay waxay u hoggaansantaa waxay u hoggaansantaa awamirtii amradeeda marka ariga amradeeda soo marka somebody la isticmaal may okay la bixida change oo beddel ahayd ayaa marna into la raaciyo preposition marna from into marka ay tahay something la isticmaalayna example caterpillars xayawaanadan baalalayda xayawaanadan oo maaragtay caterpillar waxa jirada maalka yarka ah oo u eg mask oo kale oo meelaha waxyada ay ku socdo oo tixir tixiriga u maleeyeen kaas waxa jira caterpillar change into wuxuu isku bedelaa butterflies butterfly isku bedelaa baalalay oo moths ama cayayaan isku bedelaa marka something alla isticmaalay change into butterfly butterfly waa something shay waa marna direction alla isticmaalay dani furuf hadda ay tahay waa direction waa tilmaam waxa waa jiho jiho example the wind the vessel has changed from waxay iska soo bedeshay waxay ka soo bedelantay from east to north the vessel marka waxay ka imaaday bariga waxayna aaday waqooyiga aaday soo marka changed from tas waxaa la isticmaalay direction oo ah east okay lama rafar deal in oo ka ganacsi ah marna in la isticmaalay
ويب كاس ديل اه مرنا وحنا نستعمله ويف مرك انت سمثينا لو استعمالها وصال هذا يديل ان تكستايل جودز ايقو حيقا نحسدان علاقة طلمضة لارك لا طلم ايقو حيقا نحسدان ديل ان تابربوز شنصاد وقتهين somebody مرك لو استعمالها ينواتا I don't like بجعلي to deal with them ان ان ايقا لما عاملو ذا ما اللدغمو اما لقين حسد them تاس واسمبولي لو استعمالي لامرشان ديفا فروم كدوان iyo differ with labadaas differ barada from waa la isticmaalaa barada with marka from ah waa opinion waa fikrad ay la isticmaalaya example I differ from your opinion fikradada ka duwanahay fikradada waa ka duwanahay oo waa kasoo horjeedaa way okay and somebody or differ with no la isticmaalaa somebody that she differ with her parents miy ka duwan tahay والد كذا يا بارت اوكي نمبر 6 disappointed on your job in امر لا استعمال امر نويف اوكي ان مر لا استعمال something شيء مركي وذ لا استعمال somebody of example we were disappointed in وان كان يجمني our hopes رجوين كان مر كان محل استعمال our hopes صح رجوين اوكي somebody else استعمالها مركان are you disappointed with your boss مكان يجبسن تاي نيك ادي مدخا كو اح لا برتدوا divide among ضد بدن ان واخ لو قيبي divide between لا واخ فرح لو قيبي divide among more than two لا واخ كبدن ايا لو استعمالا example the property hunted was divided وحا لو قيبي اما قيبسدين among four brothers افر ويلل أولا لا أفر ويل أولا لا أياه غيب سنين good مركة أمونج الاستعمال مركة أمونج محبضة the property was divided between هانتذا وحاق غيب سنين between two brothers لا ويل أولا لا مركة between محال الاستعمال مركة divided between وحال الاستعمال أو مركة two لا وقف okay so did interest in interest of his head marna waxa la isticmaal in marna with salaan somebody aya marna loo isticmaalaya qof example is not interested in your work is not interested in your work kuma qaraxsan isaga shaqadaada okay adana interest with I have no interest with him markan was somebody marka labadaba somebody loo isticmaalay qof somebody else I have no interest with him kuma wixii saynaysa isu kuma qabo liable to wala marnaayna liable to waajib waajib ay ku tahay liable for marna loo isticmaalay macnaheedu waxa be subject to macnaha in waxan adiga ay waajib ku yihiin okay responsible for kama suulana wala dhaha kama suulana wala dhaha example is not interested isagu ma xiisaynayo in your work shaqadaada ma xiisaynayo is not interested in your work shaqadaada sorry liable I have okay you will be liable to punishment waajibku waa in loo ciqaabo okay he is liable for breaking the law marna waxa ay waajib marna waxa mas'uul waa isma mas'uul ayaa ka tahay he is liable for asiga mas'uulka ah breaking the law sharciga inuu jabo part from he part with marna something la isticmaal marna somebody the jilb just would like to part from his mother cunuga ma jeclo inuu hooyadiis ka tago oo qayb ka noqdo okay sidoo kale I don't like to part with my house ma jecli inaan gurigeega qayb ka noqdo my house okay marka like was something tan kalena somebody waa mid kore the gymnast would like to bat from his mother marka waa isla mariyay mid kore waa somebody mid hoosana waxa waa something or house ka aya something else okay mother waa somebody marka waa isla mariyay number 11 tired of kadalid way marna with la isticmaalay tired of something shay ay la isticmaalaya tired with
action ee loo isticmaalaa salaam I'm tired of coughing waxa ka daalay qufaca his mother is tired with his rudeness hooyadiis waxay ka daashay maaragtay edbiradiisa ama akhlaaq daradiisa marka rudeness waa action waay marka soomaan falkan markaas kalena waxay ahayd something oo kaafina marka ereydaas bulshada loo isticmaalo baabka beeshka content iyo lixaad wait for dabcan waa sugid marna abana loo isticmaalay wait for markay tahay person ama thing qof ama shay loo isticmaala tusaale I waited for tea shaah ayaan sugayay but nobody brought it qofna ma keenin markan waxaa la isticmaalay wait for tea oo ah thing okay wait upon waxaa waay somebody of never wait upon others weliga dad kale ha sugin markan waxaa la isticmaalay somebody write or qorid ahad about ka qorid something share la isticmaalaya write tuna somebody la isticmaalaya are you writing about wild animals xayawaanka duurjoogta miya wax ka qoraysaa does he write to his father every week aabbiis miya u qoraa todobaad kasta okay marka midka kore are you writing about waxaa la isticmaalay something oo ah wild animals midda kalena as he write to turn maala isan write to maala isticmaalay somebody wa his father okay activity 5 kan write suitable prepositions or prepositionada muhiim ku haboon in the following sentence jumladaha marka buuxi qaybtan f oo b continue to what writing qoraal laga raba there is no point in traveling waxaad qoraalka qoraysaa horiska qoraysaa there is no point in traveling meelo safra ma laha when you can see everything marka aad arki kartid wax walba unlearn about places oo aad baranaysid meelo on television and in the internet television iyo internet write a composition qor culiska qor in this statement jumladani your composition include compositionkaaga culiskaaga waa inay ku jiraan kow the advantage and disadvantage of travel faa'iidada safarka the advantage and disadvantage of learning about places faa'iidada in meel cusub la barto and things you say on television and the internet laga barto television internet any other points you wish to make iyo wax kale oo dheeraada ku darso marka halkaas ku buuxi la b doing the right things is not always easy in wax wanaagsan sameeyo ma fududo write about time waxaa qortaa waqti when you got in trouble waqti aad rabsho aa dhibaato ku jirtay or met someone angry ama xilli adiga aad qof ka xanaajisay by doing what you thought was right adiga oo sameynaya wax adiga aa umalaynaysa inay sax sanaayeen marka casharkeenna kale waxaan ka bilaaban doonaa bejka contenis didad oo ah unit 6 aad iyo aad aad umahadsan tihiin daawadayaasha iyo ardayda soomaaliyeed ee qiimaha leh fadlan commentigiina marko ma arko commentigiina like tiina aad bay uyar tahay fadlan aan arko falcelinta aad ka falcelinaysaan muuqaaladan ama casharadan sida lacag la-aanta ah aan idinkugu soo dhigayno barteenan somteach online waa mahadsantihiin asalaamu calaykum